warbaahinta reer galbeedka ayaa si weyn u hadal haysa sheeko ku saabsan in Ilhan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ay xiriirkii shaqo u jartay shirkadda latalinta dhinaca siyaasadda ee uu leeyahay saygeeda Tim Maynard. Ilhan oo dhowaan mar kale ku guuleysatay xubannimada golaha kongareeska ee ay ku matasho gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minnesota ayaa axaddii ku dhawaaqday go'aanka ay xiriirka dhaqaale ugu jartay shirkadda E Street Group oo uu leeyahay saygeeda Tim Maynard, sida ay wargeyso kala duwan Xuseen. Wakaaladda wararka ee Associated Press oo ka mid ah warbaahinta wax ka qoray sheekadan ayaa sheegtay in Ilhan ay go'aankaas u sababaysay si ay taageerayaasheedu ugu caddeyso in aysan jirin arrin gaar ah oo kala dhexaysa shirkaddaas. Email ay Ilhan Cumar u dirtay taageerayaasheeda ayaa erayada ku qoran waxaa ka mid ahaa: waxaan go'aansanay in aan baabi'inno qandaraaskii aan kula jiray shirkadda Tim, halka taageerayaal badan oo aan isu dhownahay si fiicanna u yaqaana labadaas ay soo jeedinayaan inaan la sii wado wadashaqaynta. Anigu waxaan doonayaa inaan qof walba oo taageersan ololahena waqti iyo dhaqaalena ku bixiya u xaqiijiyo inaysan jirin cillad ku jirta taageeradaas. Wararka ayaa intaas ku daraya in ololaha Ilhan uu sidaas ku soo afjaray wadashaqayntii ula lahaa shirkadda E Street Group kadib markii ay kala qaybsadeen lacag ku dhow $3 million. Ololaha Ilhan ayaa ahaa macaamilka ugu weyn ee shirkadda Tim Maynard, wuxuuna soo tabiyey inuu sanadkan gudihiisa oo keliya shirkaddan siiyey ilaa $1.1 million oo loogu sameeyey xayisiimo iyo la talin dhinaca siyaasadda ah. Warbaahinta qaar ayaa shaacisay in ilaa iyo bishii Juulaay ee sanadkii 2019 uu ololaha Ilhan shirkadda Tim Maynard siiyey lacag ku dhow $2.8 million. Emailka ay Ilhan u dirtay taageerayaasheeda ayay ku sheegtay inaysan goor hore xiriirka u jirin shirkadda ninkeeda, maadaama ay isticmaashay dhaqaalaheedii siyaasiyiinta kula tartamay doorashada guudna ay isu bahaysteen. Ilhan Cumar ayaa bishii Maaj ee sanadkii lasoo dhaafay guursatay lataliyaheedii dhinaca siyaasadda Tim Maynard, markaasoo ay shirkaddiisa isbahaysi la samaysatay. Arrintaas ayaa durba dhalisay dood xoog leh iyo cabasho ay dad iyada ka soo horjeeda u gudbiyeen guddiga doorashada ee federaalka. Waxay ku eedeeyeen inay safarro shaqsi ahaaneed oo uu Mr. Maynard galay lagu maareeyey dhaqaalaha loogu talagalay ololaha doorashada, hase ahaatee guddiga doorashada ee federaalka wax tallaabo ah kama qaadin. Ilhan ayaa dhankeeda sheegtay in lacagta uu isticmaalay Tim ay ahayd mid sharciga waafaqsan. Waxay intaas ku dartay in dhaqaalahaas ay isticmaalayeen dad ka badan hal qof. Barteeda Twitter-ka ayay xilligaas ku soo qortay dollar kasta oo la isticmaalay wuxuu ku baxay koox ka badan 20 qof oo wadajir ah, kuwaasoo naga caawinaya dagaalka aan ugu hortagayno weerarada nagu soo socda. Tim Maynard oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu dhashay sanadkii 1981, waxna ku bartay jaamacadda New York. Bartiisa Facebook-ka ayuu ku xusay in sanadkii 2001 ilaa 2002 uu wax ku bartay jaamacad ku taala dalka Koonfur Afrika oo lagu magacaabo KwaZulu Natal. Waxa uu soo bartay culumta siyaasadda oo uu ka qalinjibiyey sanadkii 2003. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxa uu la soo shaqeeyey hay-ad la yiraahdo Alliance for Justice ka hor inta uusan ku biirin shirkadda E Street Group. Waxa uu horay u soo maray guur, waxaana ay wada joogeen Beth Maynard oo ay dhowaan kala tageen. Maynard waxa uu ka tirsan yahay E Street Group oo ah shirkad inta badan ka shaqeysa istaraatiijiyadda ololaha doorashooyinka, dejinta qorshayaasha musharaxiinta doorashooyinka iyo shacbixinta. Sida ku qoran barta uu ku leeyahay Facebook-ga, Tim waxa uu ku takhasusay sidii xubnaha kongareeska musharaxiinta u tartamaya xilalka, hay-adaha samafalka iyo ururada siyaasadda ay u heli lahaayeen lacago tabrucaad ah.